marwooyin dadweynihiina sharaf dare oo ka soo qayb galay barnaamijkan ku saabsan soo dhaweynta doctor cabdiwaaxid cilmi cumar si aad uga soo qayb gasheen aad iyo aad baan ku mahadcelinayna runtii ma ahan markii ugu horreysay oo jaaliyadda columbus ay soo dhaweyso siyaasiyiinta soomaaliyeed waa arrin hore usoo dhici jirtay daba socotana siyaasiyiintii hore soomaaliyeed waan soo dhaweyn jirnay jaaliyadda columbusna caan bay ku tahay inay soo dhaweyso siyaasiyiinteeda soomaaliyeed oo rajada mustaqbalka soomaaliya wax ka qaban doonta arrimaha soomaaliya aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkeena caawey waxaa noo daadihin doona oo noo qaadaa dhigi doona cabdulaahi cali cumar yolbaar oo ka mid ahaa wariyaashii raadio muqdisho gaar ahaan waaxda idaacadaha soomaaliyeed asaga ayaa caawey barnaamijkeena noo daadihin doona oo noo qaadaa dhigi doona waxaan ku wareejin doonaa cabdulaahi cali cumar oo noo qaadan dhiga barnaamijkeena caawa dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladda tan soo dhaweynta iyo warbixinta isugu jirta calina aad buu mahadsan yahay taariikhda uu dib noogu soo celiyey waayahay barnaamijkeenna oo bilaaban doonaa aan bilaaban doono waxaan ku furan doonaa aayadaha qur-aanka kariimka ah waxaanayna akrin doonaa sheekh shariif cali ku soo dhawo sheekh ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم إخوتي في الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبيت المكلية قدر صنايا إلهي ودولي سبحانه وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اسكو المرضى يونيتي السمية هكذا تجينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الجماعة رحمة والفرقة عذاب جماعة رحمة ويان كلا تجنا عذاب ويان تاستاس أنا قبحي أنا كل هذا يا شيخ أتري سيد شيخنا إلهي جرسي شيخ ميه جزاك الله خيرا ننسك عادي أنا هاي anoo ku hadlaya odayaasha degan magaalada columbus waxaan jecelahay inaan soo dhaweyno sacaadad sabab ra-iisul wasaare cabdulwaaxid cilmi cali oo jagooyin badan ka soo qabtay soomaaliya oo nin macruuf ah kolley waxaan insha allah tacaala kusoo dhaweynana anoo ku hadlaya magaca duqooda ku soo dhawo columbus aan ku leenahay adaana warkaas weyna xamar cadda inaa war naga siiso insha allahu tacaala sadaq allah alcaliim ajri xasanaad allaha kaa siiyo innagana allaha nagu hanuuniyo sheekha markaa intaa uga gudubno iyo aayadaha qur-aanka kariimka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka inuu ereyo ku haboon ka yidhaahdo ugaas maxamed ugaas xirsi ugaas ku soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waad salaaman tihiin intii ka soo qayb gashay ummadda soomaaliyeed oo columbus joogto halka kan xafladan inta kalena annaga ka wakiil oo baqan waxaa weeye caawa xafladan waxaan u qabanay cabdiwaaxid hadda ka horna waa soo dhaweynay siyaasiin badan oo soomaaliyeed hadday madaxweyne leeyihiin iyo hadday wasiiro yihiin iyo hadday siyaasiin yihiinba waa soo dhaweynay caawase cabdiwaaxid baa ugu dambeeya taariikhda kuwo kalena waa imaan doonaan cabdiwaaxid halka kan ku soo dhawow waa ohaayo waa shacabkii soomaaliyeed waa ummaddii soomaaliyeed dhammaan gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan
قدون سرانت أوهايو يسوع لويس كأوهايو وعمرنا لنا يا أوهايو ما كنا خطو صوم عليهم نك بدهم نوي بس كم فرقة يسوع لويس لنا سورة لو انتس هو انتس هذا الشعب الصومالي هذا الصومالي هذا دولة هل كشوف توان دليلنا وعربو دليلنا لبتوين كقبل هذا كسوة أو دليسي ما من قبل ديال أرسلوين ما من قبل ديال طبعا من ربع هل قبل بطنك ولا كلا سلطان ولا هذا نقول نرى يا نقول نرى تا أيلا أنو بينتي لفكرة وعليها المعمول قبلات صومالي ما أنفعها إبونا وصول جيدا هي وعوية إن صوماليا لباتبا أما ضدك لبها يودول الدينك هو إيهيب هو صومالي أما أدبها وتينو أما يوغ صوماليا هو أصنع إن نغلا أبتو دورتنا أي ورقب وحان مستعي وكلي إعلان عبد واحد رئيس الوزاري ورئي دالك إعلان كسر وإنه مجالداً وحيرنا عن كتل مامو إنتي يرغو أقوان عن لها قلت عبد واحد سوكاس معنا هيو ويقوينا قلت أنا عرضي مداز أنا ليش يا لكن هو نوعها ضدك تلمانت النوع هو مركي سؤال كان كتير تلمانت النوع رنتي نور بين وبين هيك سلا يا هاي أرض في عن بوها أرض أسلوب عن بوها أرض لقى ملاكسن بوها قف رنتي هو بوها كل أنو أنت عن جرنا يعني كل جرامي فاين قف آد أنتم في عن بوها مركي ميرامين كان بكرة اسمه هنا في أوكرانيا جامعات كي عبد واحد وحوق قال قيبي وقت كا جامعة له مدرسة صومالية ولي ب قيبتي كيميكال إندستري وهنا مرينا هنا عندنا كان قف سهل وبيحكي على فوق التسكاس ولا تفكرين يعني وعي هاي وحن كيمستري أما غازس كأنا شيء يعني أنا واحد على وجه كيمستري كنت على وجه وانتس إندرستريزيشن ليفل كذا أرد هذا في عنا وها ومرت جوني جاي تلمان تك على وها مرحو كسر بحي عبد واحد وهو كم النقطة ضد كي كعنك بركيسنا وقلت براي جينيريشن كسوس على اللي ضد كعنتان وهم نقضي معي وشدي بعهنتا وعبد واحد هذا ما عهن سياسة دان إمام كان نقول أسبا بعهنتو وحياة هاي ماشي سيانو شايف معنا وحياة بقى وشد وين بقى هاي وقلت هذا الريفاينري عدت هذا تذكي بقرنا هاي وشد قاد هيفي اندستري هاش هو مهم بيكمل هاي تذكي معمولي وقاها وما رايو كمضي كبعد أنا يا صلاة نروح عن سكان وزارة البراء ووحنا نقضي ماري جود المشروع اللي أنجلي لبصم وتخصص كي سؤها إن بيرها يحورها لو كبعيو وها مشروع كده هي ذلك اللي بيقول أنجلي يا صومالي قبت أنت بعدي عبد واحد وهي يجري عبد واحد وروح كتير جري إنه حكم السوق ما ملبدنا وقوله أصبح كان قاضي إنه نروك عبوره إنه وحب رشل ذلك دين وسر عشر ذلك عطك يستيبوها وحب ذلك ما وضع لي جري ذلك آمني بوها ذلك إنه ما يبحي
رج بدن أو لكر يا عبد واحد وأنا ما كم ذا مركز دوان قبل سياسة يوم لها وأنا كل يا سيد عبد القادر بنتي إن أي يعني دلقات كأول شيء ندلك وقصم غير يعني دفتر الهلال ويا وحي حلا وحي رجامنا مركا ون ولا ينبا برايم مينستر عبد واحد هذا هو ذاتك عنو كل أنقابه إنه هنتو يهي ومدهن مدوى يا حيال مدقن إيه مد عفيف سنان فرقضان ودينية وعبد واحد اللي عبد واحد ولين آل روسن كان روسن عنو إنت عنو يهي وإلهي هرتيس ويسا أنقابه عن كل يا حيال عبد واحد وانن كان روسن هنتو مدهن ومدهن عنو إنت عنو يهي وأنا أتسكت إلى هذه إلى إذن آخرين ليس أي سنتعبان وأنا نشعر بالكيس اللي بتقو قري قرانية عبد الله الحمد لله إنه كسر له دلكان وقرقاي دلوين وقرح بنباتي دلوين وحات من دلغات كإيو إيو إيو ضد كان كل لما لها أمري ما يقرح لأني ليهن هذه جمع صناعي جولة كنتينا روح لاس يو دلغات كاس يو diversity كاس ذلك هم بس كله وأنا واحد من اللي أنا كبرنا ضمن ذلك هم الوعلم سعادة برايم نستري سودو إلى واحد كاير جينينا هنا ذلك كاس هن كاير سياسيين وصل قصة ختمين وايد وايد وهذا هذيك قصة عن برايم نستري تاي لكن بالقدر إلى هاي النقطتين على المقام إن إذا تأسوحوك كل من أتكيستي ضلك يعني ضلك على السيدة مش غير سيدة وتعبياتي جزاكم الله خير هذه أدوم سيا عبد الله عبد الله هيستوري يعني كانوا سيدة في عام وشان حي أنا وحن كبر يا عبد الله المبا عميس كانوا صارني مرن أدي سبب يسقو على جنبه إيش يعني واجي بريه وإلهي أورطه إنه جزء قرآن أخيره قرآن الكريم كان أقوله مليو سودم بري مر كان معناه وين ما شاء الله الكريم وين الله باركيه معناه وين ما كان قرآن غيره مقال بيبي أوكي هل كان وهو إيش يعني سد عليه لواطن صمدوا إنه صباح إلهي كان جزء قرآن أخيره قرآن كان سودم بري كل مليو وحوك الله يري عشان صدق يلا ما تنك عصره يلح بلاد صلاة قلعة يسبح ولا تكرين حتى قلعة واحدة ما يبي يرسلنا نبتش الله أبارك لي الله أبوك بالدافع وما ذا الإسلام كه وقلنا إن يكون طالع توصيل على سوق راسه بيسو وهو حاد وين أكسن برامج كي يقعد يبغون لغنا يا يدد كان مكرفان كبسو دويري مركان waxaan ku soo dhaweynayaa oday kamid oo rayaasha Soomaaliyeed siyaasi hore soo noqday waa sheekeyi waxa ka maay maay aan soo xasheekeyi welcome salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh marka ugu horeeyso waxaan u mahadnaqayaa ilaahay marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa شريف حسن قرآن كي الله يقول الله تفسيري كسانك الله هو برنيه إلهي هكاسي جائزة مركة كاري محليه ضد وحلي وقع يقول الله ماشا لقشا يقول هذا الجعل أمار ماشا يقول السويس كان يقول بيه وحلي رهي بمجدان لكن مد بان حوقا يركو الدرياني وانا الكي وارتا مركا الله الرئيسة وكو ما سنتي سينا عمو سورنا ويسا مرتدا مركا ينوطي مالو هابي هاب يالي يلدى كولومبوس روالو ويضانا وارا الشرف نوسو هو يتي اما شرف عن لينا محاني رادا ولالك عبد واحد ونين غالي اح وهذا كورنا الفقر وذا قلي أرينه هبيكاس إيش شيء إنه ما أنت أي تاجر تهرب تي
دباتوني كو هذيك نوشي حقيقة ما تأيي لكن سيدي الله بحيل عين الله ولا وحقلا تور ما نريش إنه مركان ما نوريان المطر أنا سومار دو مركي سكت ما هو سومالي أي توسع بالما مركي اللي قالنا ولا كلا تقال نقول بحال كذي بيك بالله بطل مركي ما لي بل وحير أنا قال روحي إنه نبكى كنا عنيروبي ما هو بكى دقيو دباتنا اللي هاي سطو كلا غيب انت وروح صوت كل واحد ربع يه إن سني طب إنه استجب ويا طب دمانيو عبد واحد هو نقاله برما كنتو كجرا يا ما رئيس وزراء كم يلقاه كم هاي أما وزير كهين سوى نعكسن أيوه رنتي وهو ذي هذه أهل خير الله كاسي يا ذي غري مركا أنا وهم تسوق قبل قبيلة يا وربنا ربع نه سومالية وحول نوم نوم هذا يدوم مرتاح وحول نوم نوم هذا يدل يرتاح وحول نوم نوم الله ينور كيس إسكندابو مركا وحن ليه سان تلا نوما مركي ومن مرتي وشرف له نوي ماذا إن أنا سكوني معه وأنا عادي كني قرنو كنت ابن عن كلا تمنو وحالي لي إذن أقوم ما قرنو أنا ما قرنو وروح أكون نعى ولا لين وأكيسي مالك استسلا سيء ونضيع فوتي وحلو بهي هذي وحير وذي عبد الله كشرت وحكس وبني وحير إسلامتي ستري عبد الله ما تبيك لو بهي واجي تبيا كلا تقلبي مركز سوق داري ميجي يجي وحير أنا استوعبني وحير لي نفتي إذا كنا على سريع مركز حتى نقول بهي هذا وحبنا على سريع يا المسؤول كه أنا كسر دوايا مركز على فانك مركز عبد الله ديرفيش بسم الله الرحمن الرحيم مركز روحان ما نقيا بلنتي رنتي كسر دبردي برنامج كان مروح البدن ولكن الواحد عم كسر دوايا ما قاعد له كولومبس وفرصت قاعدة رنتي مركز لوف يوريو مرحلة دمانتي وقارن كماريو وانا عمو دا سمال شرر بدن اللي سميس ما نقول ولا شراء ولا الله من رب على قوة قاينيا فلو كدر الرئيس كم بدن ياي لك حقيقة وحوة نبتا نبكي جرتا ما هذا بيال وانا من سنة يا عبد الله عبد الجمني الوقتي دور الشري مقدشو أدبا مشاكي سنين وعن مولانيا انت هذا الشيء وعن كسي درك روحوي انه يعني مدنيا انا معنا نفسات وحر المكاتب وعن مولانيا قصر عن مقاتك وعي قفك وعوان اكسن انا رمت الشيكتيت وعوان كجراء اللو مدر اللو مدر سن نسو مالي ودبا ودعا ورنتي ودنما ودرتا انه يعني بحاجة خيري ما كان انت هو قدبو وعوية أرنكا ما أنت مقدس لو كنت ما هامد عم بيرجعون أروه ما أنت فرط الوفي غيوب أما شخص جون فرط الوفي غيوب وأمد كل جن أدم إنه هامد سوالف أنا بعرف إيش بتو وحكنا عيا أوروبي وحكنا عيا محل ورنا في سو أفريقيا وحكنا عيا ليبيا جالس كلنا اليوم كنت أحب هذا بلاه كنا عيا وحكينا وحوي ودول محمد ومد الصوماليات كوها بسوت حتى مقامك عن هايسان لهين دولة ملاكسان هايسان لهين وحوايا الأولكا أفريق وقفة عن بإلهي نسيين لول أنا عربي عدك لهايسان بإلهي نسيين وحوايا أغلى نمالي إنه وذاذا ما تأغلى لعنا نعومة المامين لكن وحوايا عذر بإلهي نكلي مروا حوايا حقيقة وحوايا معنى باهم معي وعنى الله نعكلي وحوايا ده الصوماليات والدبعة والعلك البقر وطبتك اه او سمالي ولا طبتك اه او ربت انا امد الصوماليات كسرت دبت ما تعيش سمبل است حتى انت سهلنا وانا نسال هو ان نور بلد كان في الصومالي بيكاز اوف صومالا انا حي والعب قال انا سيالك عيد الروضه صوت ودك وغنوي لك وحا كدر بدنا وحا نودا الى انه يعني وحا سو صار لهنا نفسنا وحا كدر بدنا ان قعدت ورسنا ان قعدت ورسنا قرنوا ميل لما قالوا مركو حوية وحاقوا باهاتوا حوية دات ركتي صوماليين
لسوء القرنة بدي شارة الصومالية وحال لكرو لو بايه إلا حق إنشو الله عدين تلك الصومالية إلا لكل قويك يروس لكل قويك اللي هو جاي أبسلود المقدس من نما يجنتان كرم سنة لكل قويك عدين تنسد حال دولة دنشو تهادا يقوى كده مهمان دولة وإذا يحلس كساران إذا ما أجنب بكي لك سار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أنت وحملات طبعا تسكلي الله قادر كي نعبوري كذب هلك وحما محب الله ربك ما عرفت علينا يا رجلي حبلي نوع قاسمي كلان كير وبروح رمضان قام كسر دوين إنه صاحب كي مزول كي إنه عبد الواحد رجع عبد الواحد محله هاي ما هم بقوله رئيس قبل كنا قبل كنا نهاية نوقيمت أنت مسؤولية دي نوقيمت مباكد وان ولي وعدت كدي أفكا هو سومالي إن لا ينتهى كبر حيث مرحلة هذا يكون جرتا إنه أنت وقت جيسا أنت بدلنا مقبليو ilaa waxaan ka maraynaa tii hore ee ilaahay ugu garab galay tan waxaan fadhiinayaa adiga iyo inta kula midka ah baa inuu ilaahay ugu garab galo runtii insha Allah markana waxaan ku leeyahay ku soo dhawo magaaladeena Columbus Ohio dad badan baa runtii aad u jecel oo laabtoodii ka guuxaysa wax badan oo aad u badan oo xikmad ah oo talaayo tilmaamo leh oo ay leeyihiin haddii sidaa la yeeli lahaa Soomaali halkay ku socoto waxba iska bedeli lahaa marka runtii insha Allah in badan waqtigaanu noo saamaxaynin annagoo waqtiga aan u faa'iideynayna dadka kale iyo runtii maamulada kale runtii wax maawiga ah ee wadaniyada leh ee runtii aan la cabiri karin in waqtigooda aan siino soo dhawaynta kadib waxaan leeyahay insha Allah ta'ala haddii aan nahay jaamilada meel badan waa ka kala nimid laakiin raa Columbus Ohio iyo dadka martida nooca waxaan mar kasta leeyahay dadku aad bay u jecel yihiin kulamada noocan oo kale ah inay yimaadaan wixii tala iyo maaragtay tusaale inay ku biiriyaan inay dadkii dhegaystaan laakiin in badan runtii waxyaabaha tilmaamaha maaragtay runtii aadka u baahan waa muwaadinimada ku dheehan tahay tilmaamaha dheer dadka annaga oo kale oo adduunka in badan aad boodo inay ka hareen oo dadku ay leeyihiin maartay Soomaali waxoogaa dadkii haray ama fair state bay yidhaahdeen waa waddan maaragtay ku fashilmay jiritaanka nolosha nidaamka kala dambeynta wadaniyada intaba markaanu waxaan leeyahay anigu nafteyda aan ka bilaabayo intaa halka meesha joogto aqoonyahan leh culimaaudiin leh ndeergaraq leh mas-uuliyiin leh
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن إلى أن يأتي هذا الأمر لبعض ومعركتي وبلغ قاضي وفرست ومضى صومالية الوقت اللي سايتها بليون وقولها شعبك وحبكوها الله يعطك ممدها إلى هاي اللي بدأ بيلك استوى الجوغان عبد واحد ودولة دي اللي مقعي مركي ورقة لحي إحد الله كبير إنه وحوكي وحالينا هاي معركتي الدولة أما نظام كنوا نظام دي بوهشيسين صومالية اسمه دي دراء حلقي الله آدي جريبه وددي الله راعي جري هو رئيسو دينة إسلامك oo min awal ila aakhir ba ka hadashay iyo dhaqanka suubanay Soomaaliga aan isu keenno wajaha meelaha maartay bulshadu ka bogto halka laga daweyn karo iyo sida arrinta loo soo afgari karo insha Allah ta'ala hadii kale kalimada u dambeysaari halkan kale yahay markan siyaabo badan ama system ka miya nidaamka si kasta markan u eegnay inay u soo foorato Soomaaliya dadka ugu horeeya ee ka baxa adduunka ama ka cilib tirma ama ka baaba qarniga downa la dhihi doono halkan dad la yiraahdo dad la dhihi jiray Soomaaliya ayaa ku noolayd cadowgu meel walba uu ka taagan yahay siyaabo badanna waa u socdaan marka inaan anagu intaa insha Allah cadowgaaga hadduu bato caqligaaga xukumo aan wada shaqayno wixii kale aan ku biirino aan ku garab istaagno insha Allah ta'ala mas-uuliyiintana hawsha waxaan leeyahay inaan ku garab galo wa jazakumullahu khayr sallallahu alayhi wa sallam halkaasaan ka sii wadanaa sheekadeenna annagoo aan iloobin kaalintii gabdhaha oo inoo soo dhow yihiin ee aan bal geela dhanka u badayaan isku dheel meelba la yiri dad walbaba garanaya erayadaas ragga iyo gabdhaha ragga badan marka ragga nin cusub raacinaya ku soo dhowo mikrofoonka xaashi cali bay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam cabdiwaaxid waxaan leenahay inta waa shacabkeeda kolombos inta maqanaynta iyadaanaa ka wakiila ku soo dhowo kolombos qalbi furan niyad furan gacan furan intaa ku soo dhowo oo dhab ah waan beenahay inta maqanaanaga ka wakiila inta iyadaa intaasaan la nabadgelyay soo dhowaynta cabdiwaaxid inta aan ku soo koobo wax badan baa wuxuu ahaa wax laga sheegay caawa hal hadba ku dari maayo waxaad moodaysaa in dadku waxay u qaadanayaan in la qaadanayo ninka wuxuu sameeyay ugu dhoodhoobayn raggii hore intay yiraahdeen baan udaynaya waxaan kalmad yar ka oranayaa meesha aynu Soomaaliya maanta taalo iyo wax nala gudboon iyo sida aynu wax u qaban lahay nimada run qof baan ahay oo waxaa ii muuqata rajo rajadu inay adag tahay cudur kankan la yidhaahda ama kansar baa cudurada dadka ku dhacay ku jira weli ma maqal cudurkaas wax daawaha loo helay dhaqaatiir iyo waa fadhiyaan meesha ma la helay cudurkaa daawada loo helay wax daawaha sheegi karaa ma jira cudurkaa in loo helay waxaan qabaa Soomaaliya in kankar hayso kansar ma haya kansarka haya waxaa la yidhaahaa qabiib inteena nin aan ninka kale jeclayn oo aan saxiibka uusan ahayn oo aan ku kalsoonayn maleh markaynu lama halkaas u istaaganay markaynu kala tagnana kulligeen ma halkaas ayaan qaadanaya qof walba xarun aan ka fuqayn baan ku dhegan midka maamulka loo dhiibaa maamulku la gelhayaa xagga iyo xagga midoo kama dhaqaajin karo marka kaan kara haysa markii la isugu yimaado bini aadamku markuu isu yimaado oo la fiiriyo dadka ugu liito oo ugu xun
يا إيه قرانك تورين كل كاسة اللي ليه
qofkiili qofkaas iga baqan leetarka taambulusho leetarka taambulusho waxaa ku xigta leetar beeso yaa ku xigta waxaa weeye walaalayaal dowladda kenya derisna waa nahay lugtana waa nagula jirta haddana dowladda kenya ma shiixayso waa dowlad qani ah oo qaran ah oo intaasoo sare jirta kenya maalinkaa soo burburnay leetarka taambulusho leetar beeso dowladnimo gumaysiga waa ka baxaysaanbaan hadda dowladdii hoosteedinala ku cunahaya oo dowladdu ayna ka danqanay oo ayna dowlad shacabigeediila gabagabaysanay ninka madaxweynaha ka ah kana hadlay muxuu madaxweyne ka yahay xilkaa iska dhig waxaa weeye marka walaalayaal dhibaatooyin badan baa jira ma raba anugu qabin inaan carabka ku dhufto ma rabo annaga dowladda kenya qabiilna waa isaga kaana horkeed oo waa isku kaanolaysa haddana waana guranaysa anigoo caloosheeda ku jirta dowladda kenya waa in laga danqado dowladda kenya waa in banaanbax laga banaanbaxaan samayno waa inaan u yeerno muxuu ahay dadka magacyadooda anugu ma aqaana warka fidiya waa inaan u yeerno waa inaan adduunweynaha ku cambaarayno kenya waxaa weeye walaalayaal soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midoodo soomaaliya ha israacdo israaci mayso inkaarta haysata soomaaliya oo ay isu raaci weydeen oo isku dirtay oo kala dilisay oo sharafkeedu cunto qaxootinimo lagu waarisay waa inkaartii ay awl amrigooda ka galabsadeen ninkii sahlan ay u shaqaynaya oo adduunka saddexaad nala sima ay ka galabsadeen weeye weligoodna kaba nahayaan ilaahay inkaartiisa ee kadib asagana hoba hadal kusulcis maaha oo kulligeen inaan wada marno sida suuci waaji maaha wixii murti iyo qiimo u lahaana qolmadii iyo qoyaanadii iyo odayaasha dhaqanka iyo diblomaasiyiintii intuu waa ka hadleen hooyooyinkii baa ka hadlay marka intii horaan leeyahay waa mahadsan tihiin intay sheegeen ayaan filayaa nugtan noogu eg yahay waxaan keliya oo ka hadli lahaa laba qodob qodobka hore soomaalida waxay dhihi jireen markay dhibaatada dhacdo war yaa xildhibaan yaa xildhibaan halkaa waxaa kasoo bixi jiray xildhibaanno waxa la yidhahda ama xildhibaan wax hogaamiya xoga caawa waxaa muuqata oo muuqata dadka soomaalidu inay emotion yihiin dhibaatooyinka jira laakiin waxaa loo baahan yahay yaa xildhibaan mar laleeya xildhibaan kasana caadiso maani wax wey yaa xishooda oo sariigta oo waxa xumaanta ka sagsaqa oo ka dambaqda waxaa kasoo bixi jiray qof aan raadinayn inuu raadsado manfac ama darajo ugu ammaano ayaa soo bixi jiray dadkuna ay ku taageeri jireen markay gataan qof daacada walaalyaal waxaan u baahan lahay maanta inaan dhihaano yaa xildhibaan tafaataxada maran oo duceysano inaan dhihaano yaa xildhibaan qodobka labaad waxaan awin ku bogaadanayaa walaalkii cabdiwaaxid khayr allaha siiyo ayaa soo dhaweyn wada ammaanaynin waxaa loo baahan yahay ka warama ninkii xonna haddaa wada ammaano sida ninka wanaagsan loo wada ammaanay haddaa ninka xonna wada ammaano waxaa ka imaanaya wanaag iyo isjacayl iyo xayibno anugu waxaan leeyahay soomaalida sida cabdiwaaxid caawud wanaagkiisa iyo sharaftiisa loo muujiyey taasna waan ku bogaadinayaa walaalayaal sida cabdiwaaxid soo dhaweyseen anuguna waa idinla soo dhaweynayaa waxaan leeyahay maantay taarkitigana ha noqdo qofkii xildhibo waxaa kaloo ii soo haray odayaasha iyo diblomaasiyiinta iyo qoyaanada meesha ka hadlay
meesha aan joogno aan xildhibaannimo ka muujino oo inteenaan weli ma arkin magaaladan waxaan imid samarkii 2004 intiina aba meesha ka hadashay weli waa joogtay masaladkana waa isugu imaanaysee laakiin warshaqaas aan wada qabano idinkuole weli bay ma arag hadda cabdiwaaxid aan ka codsan inuu na mideeyo oo community nadaadiso oo aan wada shaqeyno walaalayaal saan ka codsan waxaan ma rabo inaan dib ugu noqdo oo ammaamadan baa la sheegay laakiin aniga kulley waxa aan ku leeyahy waxa weeye cabdiwaaxid dadkan soomaaliyeed runtii waa dad noloshoodii waxna u qabtay dadkoodiina ka fakeraya mar walbana u dhagan nugulina u yimaadeen oo dhegaystaan dadka soomaaliya uga yimaadeen taas waxaan ku tusaysaa nin walba wuxuu rabaa inuu runtii samarka ka haysto oo soomaaliya tago qof walba wuxuu rabaa inuu meesha tago laakiin waxaa weeyaan dhibaataa meesha ka taagan dhibaatadaasna waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano sida loo xalin lahaa taasna waxaa sandhuga sidaan usoo dhaweynayno hadal badan meesha igama bannaana haddaanu nareer colombus waxaanu ku leenahay cabdiwaaxid ku soo dhawow mikrofonka waxaana rajaynayaa inaad bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah wafanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah rabbi ishrax lii sabrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa intii kulanka kan inoo soo diyaarisay iyo inta ka soo qayb gashay oo waqtigooda qaaliga ah keentay iyagoo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo soo dhoweynba leh inaad isoo dhaweysaa oo isharaftaan waa idinkaga mahadcelinaya bacd taxiya xoogaa waa hubaa waxaad xiiseynaysaan inaad waddankii iyo ugu yaraan sidaan anigu u arko dadku isku si uma sheegi karaan oo qofa meel buu ka arkayaa ee sidaan u arko inaan wax ka tilmaamo dalkeenna soomaaliya waa waddan meel qiimo badan ku yaalla meel aada u qiimo badan ku yaalla oo bunda strategico strategic point ama location ama area ku yaalla weeye waxaan ugu faraxsanahay nin buu qoray si uu u tilmaamay wuxuu yidhi dhulka yagu waxaanoo dhiguhu waxay uga taagan yihiin laba badood buu u dhexeeyaa buu yidhi an waxa weye laba badood buu haystaa oo marin caalami ah oo aada u mashquul badan leh wuxuu yidhi laba midan buu u dhexeeyaa dhulkayagu haddee yaman haddaa ka timaado oo waxaa ka shisheeyaaba ummad cad ama gaduudan yihiin waddankeenna wixii ka dambeeyaana waa ummad markaasi madow weyn wuxuu yidhi waddankayagu laba diimood buu u dhexeeyaa diinta islaamka oo haddii inaga horeysa iyo dhabarkeenna wixii yimaado oo uu ka bilaabanayo diin kristan qof qof ku dhex jira maahani macnaha waxa weeye waddanka noocaasa yaanu leenahay wey waddankeennu waa qiimo badan yahay intaa waxaa dheer waxaan sheeko ku jirin oo luba khayraad aada u fara badan oo aada u fara badan buu waddankeennu leeyahay oo wax kasta oo adduunka laga raadiyo saami xoog badan ku leh innagu ma aynu naqaan laakiin waa la baaray waa la baari jiray da' badan baa la sheegsheegay maalintan anigu sakiirka ahaayo aada u yaraayo dhowr sano jiray kambaniyo bahalkii la odhan jiray shidaal baara yaa joogay exactly guusamareen baan ku karo ninka bahalkii loodhan jiray xooga badan waxaan dhihi jiray james weeye waa gmc baabuur xoog badan oo wax culus iyo biro xoog la wada oo shidaal baaraysaanu ugu magac daraynay macnaha waxa weeye waddankeenna innagaa u xog yar laakiin waddan rij ah oo hodana yaynu ku naallaa baddu intay le-eg tahay oo tiradeedu ay le-eg tahay oo 3,300 oo kilomitir gaadha markaan saas kuleahay risiq baa badda ku teedsan oo risiq bay baduhu leeyihiin badaha laftigooda haddii si cilmiya loo eego waa kala risiq badan yihiin oo waa kala aaransan yihiin iyadoo ku samaysan cimilada iyo bahalkii loodhan jiray iyo meesha ay ku yaallaan baduhu dadka yaqaana
maanta runtii waana la faragaliyey, runtii waana la burburiyey aniga saas waana la burburiyey. Karakteristikadii aan soo sheegay oo aan lahayn iyo inaynu adag nahay iyo resourcekan inagu jira iyo in nala maamulo oo aan maamulo dad lala dhaqmi karo sida in the eyes of the maaragtay super powers dhaqmise dad la dhaqmi karo inaynu noqono xaqiiqdu sidaas wey. Waxaynu maraynaa oo joognaa haddaynu dal nahay dalkeennii intii rayd aan haynay inay sii kala furfurmayso dalkeennii inuu kala googo-ayo. Waxaynu soo marnay maalmo aynu maaragtay ka fakarayno wax ka badan intaynu hadda joogno. Waxaan maraynaa inayna soo marto magaalo Heblanima aan u dhalano haysagaba dhegihiina mar ma ku maqashay magaalo Heblanima aan u dhalano haysagaba wada magaalo Heblo haddaad ka baxdo magaalo Heblo inuu difaacayo intaabay xaq ku noqonaysaa marka mise magaalo Heblo way cadow beeshay magaalo Heblo haysagaba yaynu marayno. Inaynu mid nahay oo dad mida nahay iyadoo laga warwareegayo waxaa la soo rogay oo dhagihiina aad ku maqmaqashaan oo timaada in la yidhaahdo dadka af soomaaliga ku hadla war u fiirsada dadka af soomaaliga ku hadla maxay taa maxas waa la kala fogaanaya waa la kala fogaynaya waxa weeye afkaasaan ku wada hadlanaa ma ahane isku tal ma nihin weeye aad iyo aad baa jirkaygu u daqanaya ergaas ereyga aan ugu nabcahay wixii soo maray burburkii waxa weeye dadka af soomaaliga ku hadla oo yaa kaloo af soomaaliga ku hadla dadkaa weeye dadka af soomaaliga ku hadlaya qof qof kaloo adduunka martoo fara ku tirisa aad joogta cid kale af soomaaliga kuma hadla shacriya waa hagaan. Waxaa soo hartay diintii waxaan aad iyo aad uga xumahay dibad iyo banaanba inaan dadka masaajidadu ka dhaxay tusaale wanaagsan dadka masaajidadu kama dhaxaya masjidkaas ku tukan miyo kuwa saasaha jooga kaa ku tukan miyo kuwa saasaha jooga kaa ku tukan miyo kuwa saasaha jooga waxa la isku diidan yahay iyo waxa lagu kala fogayaa haddaad u fuursan tana wax ku fadhiya ma wax wax ku fadhiya ma haddaad imaaraadka tagto laba masjid oo makarofokooda aad maqlaysaa subaxii midna laga qunuud ka socdaa midna caaruusa ka socdo wax muran oo ka taagan lamaanka kan iyo kan mid uu galana ma kala jeclo innaga waxa weeye bal diinta aynu dadka kaga sarrayno kaga aqoon badan nahay oo kaa iyo kaa ku diidnay masjid walba haddii aad gasho oo aad salaad u gasho masjidkii aad salaad u gasho isku si baa loo tukanaya waxa la waxaa diido qofkii cilmi iyo xisaab garanaya ma jiraan. Waxa weeye ka waxaan ku nacay ma galayo bishinka ma akhriyo bisinka mu akhriyo in bisinka la akhriya iyo in aan la akhriya labaduba waa dhacda oka intaas in loo yahay waa muhiim weye bisinka in la akhriya iyo in aan la akhriya labaduba way dhacda wax looga weye waxa kaloo soo haray bisinku toddobada aayadood buu ku jiraa oo ka mid yahay qofkii aan bisinka akhriyo qof aan taa aqoona mashiikhi yaqaana hashego qof aan bisinka akhriyo faatixa ma akhriyo qof aan faatixa akhriyona ma tukana laakiin waa sidaa isu ninkaan ku leeyahay wayna dhacday oo maxaad ku diidi isagii ilaahay u daa soo kumuu tujin karo hadduu damco haddii ilaahay luminayo daalim uu yahay imaam aan wayse qabin soo kuma tujin karo hadduu doono isagoo imaam ah aan wayse qabin allah ba istan inta ku yidhaahdo soo kuma miyaad aad uga ogtahay salaadaadii ansax wey ninkaa muslim weeye waa kan masjidkuu ku jira adigu xukunkiisa ma lihin xataa diintiibaa waxay nala marsiinayaa meel intaas waxay maraysaa diintii oo la marsiinaya wiil yaroo labaatan jira wiil yar oo labaatan jira oo inteenaan ina baabin kara oo wiilkaas ay ku jirto inuu yaalaayay gaal isaguna muslim yahoo jannadii tegayo annagana gaalo ilaahay naartii ku goraya ay tahay waa ayaan darowey waxaas waxa weeye wiilkan dad baa barnaamijkaa geliyay diinta islaamkana dadka la dili karo way cadho waa la yaqaan xataa marka mid la dili karo
وكوي لدلي كري أو دين تقبل يسي إلا دلاه مركا لدلي ولي أحكام تنمن وحوية يا دلي أسك يا دلي وعرف قفك وكوي وقف بولا دلي لبن من بودل نيكا كم هم دير لبن من دلي وقاتلوه ولدلي كراسو ما ويا يا دلي لماذا قف أو دلي لماذا ودير رياض هدين ترويه لا يراد أن يكسر الواقلا حتى يتأيى والدين حتى لو هذا بدو يراد حل الدين من نجي يراد حل الدين أو مكه لقاط كان مكتع رعية أحكام تشيلاوي دين تشيلاوي ما كوسي سامي كان جلاد إنت أنا كجري هل كاسو حوي ما شاء الله رينوي ما قعية إلى هذا كم واحد الهبل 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 تكاه ضيع روح حوي ودين اتحاد وامنه ان اتحاد من قضاوى الدين الاسلامي اعتصام واعتصموا بحبل الله ان نعتصم بالله واحد واعتصام ومحكمه اصلاح الاصلاح بين الصلح خير اصلاح والاسكرب لبيع دينها انت لو ودغو يا دين انت لا دكتين يا محاك ويرهلا دين تينا سلاس اي قد بعتي سنت معلو حوي وح والبا وهو الربا شدا سين لوغا ففوفتين انوغا ليتن حدين مركا ليغامها اما حرقا اسكو حيا امال وشدا ففوفتو امدا سو وحي وايسا وحي اسو حمرتو او كوميدودو او اسكو راعدو او الىرسته بركا حرق بحرق ماهي وامدا مركا سببتا وا مركا ميش اينو مانتا نالو مركا حرق بحرق انو قبا واهي وحن يسوح برنا ويري اسأل من ويري هجواتنا نوتليه ونرفض يا وحال يردتك كم هلو هلو قرمضو عيدا ما إلو يمي وانا لاتشوك عيدك وحايش ويدين لما عيدا ما إلو يمي إيا أمضى إلو تمي دورت مينة غديكا تاريخ بني آدم كقاب انت الله سوغلي او دولة نمو لغو فريسيي او اي اصوص حدو دولة او اللي وعد كتك انا وانا ايشق انا انا وانا كوكورا حيث الدولة دينا مرقعين مرقعين دونتو مرقعين مرقعين دونتو وحواء ومدى قوانا مجران هذا كسوغار دك مول باين الى مدو تغا الى مدو امسون دك مول باين اي تغا او دك مول كون تاي سو جيران لا لا دك مول سيدي اهان جيرتي اسو غدو وخاي سو جيران سيدي كلياني كو سمي 80 كيلومتر باي سو جيري قفكي انت بلا اينا كاسو كون دك مغارا سو دفاع كغليه او دولك انت سي كاري براوي يجري مركي لقبت بقول استيتن بيسو جراني بقول استيتن كيلومتريا واردين هي هنا كانوا فيس كاس بجرا هيا براوي وحر اوكي شيلي بوا لفديا هيا محاو دخيا بقول استيتن يحكم بقول استيتن كاس كوانوس ما استاغيا وحا كانوا تاو المدارو انت حدي لا قبطو مباهي مباهنا يا مباجي قوان حربينا انت ايدين شغل ما جيد هوستي هداي فريان ما باهنيا لما كشي هدينتا ما باهنيا هداي جيد هوستي فريستان ومحيس رو باهني مغالوين كيف يتوغا مغالو والبا يتوغا مركا يتوغا نحوي عشورتي ما لغالي ما يقول بعشورتي ما لغالي هبل عشورتا كان ويانو ليبه ninka kuusoo galayo taayga gudan iyo jaakada madaw qabo soo dhig ima sheekha imaana qaban karo kuu dhaw hawla lama qabo gacanta ila saaraya exactly wax jira sida uu ha wana hawaya ma fiir ummada noocaas hoos sida leh oo ashurta qaadanaysa oo sida ah dadka inoo joogaan sida uu ila marka ilo xoreyn karin
inaan inagu isxorayno maahan halkaas aanu joogno inaynu intaa isla garano wey ummadda soomaaliyeed marka maxaa u bannaan halkaasaa dalkeennu jooga ha ku raaxaysanina waxa weeye waa la xoreeyey waxba lama xorin waa mahadsan yihiin ciidamada noo soo gurmaday waa mahadsan yihiin dadaalkooda waa mahadsan yihiin inay dhiig bixiyeen laakiin haba yaraato kuma filla inay halkaas gaaraan inay inta loo dhiibaan calab buluuga oo meel walba ka qumbanayo nabad ku babanaya suuragal maahan mana dhacayso maxaa la rabaa marka waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano ama soomaaliya oo calankii buluuga ah u babanaya innaga inta halganna oo axyaa wadani waagii loo kacay oo kale u kaca oo u istaaga yaa xoraynayna ama xaqiiqdu waxa weeye waxaan ku soo dhacaynaa dalla-aan bal hadalka ogaada haddaynaan sidaa yeelin waxaan ku soo dhacaynaa inaanan dal lahayn dalkan hadda aynu joogno nin jooga oo kenyaana oo waa ka xumahay warqadii sooma qaadan soomana eegin laakiin boorsada caawa boorsada ila idiingu jirtaa oo jaamacad dhinka ah dalka kan ku taalla joornaalka la yidhaahdo the standard oo nairobi ka soo baxa wuxuu ku qoray warka kan wuxuu ku qoray oo yidhi ninkaasu waddankaasu waabuu xoroobay oo un ku aqoonsaday oo calan u babanay ma ahan shay muqadas soomaaliya markaan ka hadalo soomaaliya way fiil garowday waa mid qodobka labaad waxa weeye dadka soomaalida ahu waxaa caddaatay inaysan isxukumi karin waa labo qodobka saddexaad waxa weeye irbad caaradeed oo wadaniyadu hukuma jirto irbad caaradeed oo wadaniyadu hukuma jirto waa ninkaa qoraalkiisi sida awgeed waxaan ku talinayaa saddexda wadan oo dariskadaa soomaaliya ha loo qaybiyo ha loo qaybiyo warkaas ma dhaheen haddaanan qoraalkii aanan hay ninkaasu sidaas ha loo qaybiyo sidaas uu qoray markaasu weliba wuxuu leeyahay waxaan ku talinayaa aniga dalkayga inaysan meesha bilaash u joogin cidu ka daba imaan maysay ha soo goostaan waaxdooda ama ha isaga soo baxaan dadka kan qaxootiga ah oo laga celinayo xeryaha qaxootiga maxaa loo celinayaa oo lixda boqol ah kuna figarkaas nambarkaasuu sheegaya maa kibaldha la siiyo exactly ninkaasu warkaas asagaa iska leh intaasuuna qoray joornaalka inuu ku qoray waan hayaayo anaabahay macnaha waxaan ka wada hadday fikradu bilaabato wax jiraaba hal fikradahay ka bilowda waddankaanu wuxuu rabaa dad halgaba qabiilkan xunka ahoo wax la bilay oo lagu celcelinayo xorriyadda tale waxay ku timid midnimo iyo qabiil la iska xoora waan macnolahay qabiilkaas iyo meesha laga gaaray ummad wada aqoon lahaa joogtee dadka soomaalida ah haddaan halgankeedii wax ka xuso laba wax oo aan jeclahay baan ii sheegaya nin odaya ayaa guriga leegada markii la galay yuu toddobaatan kun oo doolar baa guriga lagu gaday soomaaliya oo dhan baa laga aruuriyay lacag dhow kun aho uu gobolka qoraxii ka qaaday yuu baabuur la fuulay qooryaan jidgooyo dhigato reemiyi ahaa baabuurkii gebagabayso qori la hor istaagtay santuuqdu adagu lacagta ugu jirtay baa la furo markii la furaba waxaa u koreeyey maro raggii rag oo yaqaan baa yaqaanee calankii leegada ah lacagtiina way arkeen tan qaadan mayna way dheheene ma taabanay dadkiina jeebabkay ka baarteen laakiin tii halkaa ku taallo calanka leegada ku taallay burcaddii reemiyiga ay u adaysay waa mid
raggii laga lahaa ha la soo qabqabtaanay waa la keenay. waxaa loo ciqaabay si aan caadi ahayn. waxaa la yidhi intay isteeshin la keenay oo mid walba laleeyahay qabiilkeeta qola baa taa adiga kii diida waa lagu rablaynayay. nin baa marka wuxuu arkay sida dadka loo dilay iyo waxa socda qola maataalay wuxuu yidhi caawa keliya abgan. siyaad toganaa la dhihi jiray caawa keliya abgan oo maxay tahay caawa ciqaabtaa la ka fakarayaa laakiin berito abgaannimo ma rabo meel la igaarsiin meesha soomaali baan hayna. waxa weeye marka walaalayaal waxaan ku talinayaa soomaaliya rag bay rabtaa gabdhay rabtaa dad bay rabtaa. dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a nimankan ashabaabka ah oo aan ka hadlayno habaarka qaba waxay ku dhex jiraan shacabkii iyo dadkii. marka dadka shacabka ah xog ogaan ma aha ma dhahayaan war ninkan daalin waya dadku jaraay hala qaba wuxuu geysan dooniyo meeshuu qarxin doonana ma yaqaanaan guryihii bay la joogaan ma sheegayaan wiilkoodii bay u qabaa wuxuu akhriyayana diin bay u qabaa ilaa waxba ma garanayaan dadkii waa ebere. marka shacabkiiba waxa ka ninka kan isaga dhexnoolya kan iyo dowladdii kan u danah iyo kan xukumah dadku ma kala garan karo. waxaa marka lagama maarmaan oo loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed in la wacyigeliyo xaqiiqda dadka cadowgooda in loo sheego oo la wacyigeliyo oo meesha dalku marayo iyo waxay tahay in loo sheegaa lagama maarmaan wey dadka in la wacyigeliyo yay tahay waxa ugu muhiimsan. haddaan dadku xogogaal ahayn dadku meel ma gaarayo. ciddii wacyigeliso u istaabtay inay dadka wacyigeliso oo ka kacay saas dhahdana waa hubaa culays badan baa fuulaya laakiin maxay noqonaysaa cabir bay noqonaysaa. markaan anigu qayliyo oo maxaan ku idhaahdaa wax kale baan ka fakaraya aan ahayn inaan dal soomaaliya la yidhaahdo helo haddii xataa aniga ciddii cadow iigu ay lumiso ama ay khaarajiso cabir bay noqonaysaa ka yimaada shacabku wuxuu u eelayaa meeshii sheekada joogtay aakhirkana sidaasay ku soconaysaa oo meel la gaaraya. inaynu isku duubnaano oo ogaano waddankeenna innaga inuu ina sugayo keliya haddaynaan u kicinna intaasa muhiima oo dadku la wacyigeliyo loona istaago waddankii inuu waddan noqdo cid walbaana kaalinteeda ay qaadato kii banaanka joogaa idinku oo kala qayrada iyo fagaarayaalka caalamiga iyo meeshuu gaari karaba uu kayrada dalkiisa uu ka muujiyo yaa lagama maarmaan ah oo qof walbaaba wuxuu samayn karo uu soomaaliya uu sameeyo si qarannimo loo gaaro. intaa ka bacdi idinka unug soomaaliyeed baa tihiin oo meel jooga waxaa aada iyo aada ila quman marka ama aan idin leehaba midnimadiinna iyo soomaalinimadiinna adkeeya. isbeddelka waktiga waddankan kale iyo waddan dad soo qaxa sibaa ay isu beddelaan qofku inuu identitygiisa yaqaano leeyahay qiimo badan bay ku fadhidaa. qof identity aan lahayn oo far iyo farax meeluu ka yimid aan aqoon oo bani aadam exactly wuxuu lamid yahay qof meel laga xiray oo kale oo bani aadam. qofku wuxuu u baahan yahay identitygiisa wuu u baahan yahay qofaan aabbiyo hooyo lahayn oo kale noqonaya qofku hadduu identity beer qofku inuu identitygiisa leeyahay identitygana inta badan summada waxaa u ah qofka dhaqanka salka ah uu leeyahay. dhaqankana laba waxbaa ugu xoog badan baa dhaha waxa dhaqan la yidhaahdo diin iyo af baa u xoog badan. dhaqanka saldhig waxa u ah diin iyo af. diintiinna iyo afkiinna iyo dhaqankiinna iyo identitygiina ilaarsada midnimadiinana ilaarsada ummadda soomaaliyeed inaad u dhawaaqdaan oo qaybtiina qaadataan na ku fakara ummadda soomaaliyeed
inaad qaybtiina qaataan u istaagan. anigu warkayga intaabaan ku dhammayn lahaa waa maqlayay da badan oo laygu soo xijiyey, laakiin anaaba waxaan rabaa inaan gaboobay waxaan ku garanayaaba duca badan baa iga soo hartay, marka anaaba gaboobkaa garanaya. ilaahay waxaan ka baryayaa khaaliqulmakhluuq ah oo qadartiisa iyo xukunkiisa ay wax waliba ku socdaan. ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda soomaaliyeed ciriiriga ilaahay ku ka saaro, ilaahay dowladnimo la-aanta ha ka saaro, ilaahay waa gumoobeen oo gunnimada ha ka saaro, ilaahay qalbigooda iyo wadajirkooda iyo xooggooda iyo diintooda ha miday, cizi iyo sharaf ilaah ummadda soomaaliyeed ilaah ku soo celi. ilaahu intaan culayska u aragno oo na dhibayso nooc walbaba leh, ilaahu adiga kuma caajis gelinayaan, laakiin annaga waa ducafana daciifsatay. ilaahu daciifna daciifsaday, ilaahu naga dulqaad, ilaahu daciifna daciifsaday, ilaahu naga dulqaad. cizi iyo sharaf iyo karaamo allah nagu noolaysiiyo, haddaynu dhimannana ilaahay intuu soo dhoweeyo biraxmatihi wa bilutfihi allah inaga dhigo. wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.